waerarka naga soo gaaraya dalka kenya ayaa waxa ay sheegayaan in laba ruux ay al-shabaab toogasho ku dileen dhowr gurina ay, ka ka ay ku gubeen deegaan miy ah oo ku yaala xeebta dalka kenya sida ay xaqiijiyeen booliiska dalka kenya weerarka ayaa habeenkii krismaska ka dhacay deegaanka bandagu ee ismaamulka laamu oo diris la ah kenya taboni halkaasi oo hay-adaha ammaanku ay ka wadeen howlgal tan iyo labada kun shan iyo tobankii si looga saaro xubno ka tirsan al-shabaab oo ku sugan halkas dhulka howdka ee ku dhow xaadka kenya iyo soomaaliya iyo deegaanada ku dhow dhow ayaa waxaa dhowr jeer oo hore ka dhacay weeraro ay fuliyeen dagaalayahano ka tirsan al-shabaab booliska kenya ayaa sheegay in kooxaha weerarka soo qaaday ay kusoo duuleen duulada ta oo u dhow meyla u jirta goobta caanka ah ee loo dalxiistago ee magaalada laamu isla markaana ay bartilmaameedsadeen gurya halkaasi ku yaala gudoomiyaha gobolka xeebta ayaa sheegay in kooxaha weerarka soo qaaday ay habeennimadii soo weerareen tuulada balse ay iska caabiyeen ciidamada kaydka ee booliska kenya kadib markii ay israsaaseen xoogan halkaasi ka dhacday sidoo kale gudoomiyaha ayaa waxa uu ku booriyey dadka deegaanka inay la shaqeeyaan saraakiisha ammaanka ee goobta ku sugan sidoo kalena aysoo gudbiy ويان دق <applause> دق غير هذه يا ركانا كسو هذه يا تضباط ونكدي مركيا رجل الله غشك هاي إني كتير سيا هنا الشباب أي وير جديد أي وتن عيد ما ذبوليس كدين لا بس ركال يقف ريدا مرن على النور مارزا سي بي تي في